degmada ceelaf weyn ee gobolka sanaag waxaa maanta si rasmi ah loo dhaariyey golaha deegaanka degmada ceelaf weyn ee dhowaan lasoo doortay. dhaarta kadibna waxay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada ceelaf weyn iska dhex doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen, waxaana ku tartamayay jagooyinka maayarka iyo maayar ku-xigeenka 4 xildhibaan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada ceelaf weyn, waxaana codka haldheerada ah ku guuleystay oo helay maayar maxamed aadan digaale iyo maayar ku-xigeen maxamed jaamac liibaan hindi oo markii labaad ku guuleystay jagada maayar ku-xigeenka degmada ceelaf weyn. ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada ceelaf weyn Faysal Cabdulaahi Warsame Cuqaal Waxgarad iyo Waayeel, waxaana yidhaahdeen dowladda muddada dheer 5 sanadood dagaalka ku jirtay xaaladoodu ay adkaatay, dhaqaalihii uu ka burburay, kuwii soo qaadi lahaa waa inaan noqotaan kuwa magaalada nabadeeya, kuwa mashaariic ka fuliya, kuwa dadka isu soo dhaweeya ayaanu idinku la dardaarmaynaa inaan noqotaan tiim wada shaqaynaya oo reer ceelaf weyna. waanu idin hambalyeynaynaa dhammaan tiimba. ilaah baanu waana idinku ducaynaynaa, ilaah waxaanu idinku baryaynaa, idinka baryaynaa, idinku guuleeyo, idinna gilgilka qabsada. aniga iyo kuwa kale tartamayaasha ahaaba codkayagii halkana lagu fadhiyaa xildhibaanadaas aa noo haya waanu ku hambalyeynaynaa, uma ciil qabno, ugu dudimayno, way naga guulaysteen, waanu ku barbaar taaganahay. kuwa maanta qabsaday waa nasiib badan yihiin oo nabaddii oo cagaha dhulka dhigatay ayay qabsadeen. waxaanu leenahay ka midha dhaliya oo nabad dowladnimo dhasha, xagga dowladda ka dhalata oo xagga shacabka ka dhalata oo dhammaan degmada ceelaf weyn daafeeda ka dhalata insha allah, annana way idinku ducaynayna. maayarka iyo maayarka xugeenka cusub ee la doortay ee degmada ceelaf weyn waxay si wada jir ah ugu mahad celiyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada ceelaf weyn ee iska soo dhex doortay. si ballaaran ugu mahad celinayaa mulka heer gobol iyo heer degmoba xildhibaanada degmada lasoo doortay ee sidoo kale annagana na doortay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo shacab weynaha kale ee reer ceelaf weynba. kolley waxaad moodaa maanta waan ugu da'yarahay, laakiinse insha allahu uguma karti yaraan doono. waxaana rajaynayaa biidmillaahi in ilaahay la qabsado. waxaanu ka shaqayn doonaa si isku mid ah horumarka iyo nabadgelyada bulshada reer ceelaf weyn. waxaan noqon doonaa kuwii degmadooda aan ka xoogsan ee u xoojiya. ma noqon doonno maanta laga bilaabo axsaab, mana noqon doonno xildhibaano reero soo doorteen ama mas-uuliyiin reero soo doorteen, laakiinse waxaanu noqon doonaa mas-uuliyiin qaran. waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, 5 iyo 6 baynu kala ahayn, mid un bay raacdaa caloosi. waxaan leenahay waa mahadsantihiin kii noo codeeyey iyo kaa noo codeynba. waxaan maanta ballanqaadaan u nahay maayir ku-xigeenkii degmada baan u ahay. xildhibaan axmed sablaale iyo xildhibaan balaag oo ahaa labada mas-uul ee la tartamayey mas-uuliyiintaas la doortay ayaa iyaguna dhankooda hambalyeeyey. annagoo tartamaynay aniga iyo saaxiibkay maxamed aadan oo aqlibyadii codka anuu islaa miisaanku xaggaagaba u janjeeraa xaggiisu u janjeersabay, aad baan u hambalyeynayaa. waana wada shaqeyn wacan iyo hambalyo. anigu waxaan u tartamayay guddoomiye ku-xigeen, walaalkay maxamed baan la tartamayey. runtii wuxuu iska kooban darteed midka yare dhul cudayna dhex joogay, dee sidii la dhuuda haddii xaggiisa u batay waa ugu hambalyeynayaa. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka sanaag iyo taliyaha qaybta booliska gobolka sanaag iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka sanaag oo kasoo qayb galay xafladaasi. anigoo ku hadlaya magacii golihii hore deegaanka, aad iyo aad baan maanta u hambalyeyna u soo dhaweynaynaa golaha cusub halka lagu dhaariyey. waxaan idinku guraabinayaa qoladiina imika golaha deegaanka, hawshii booga dhaysta, turxaan bixinta, makala qaadashada, isu soo dhaweynta, heshiiska wixii dhiman. maanba xildhibaanada waan u hambalyeynayaa 12-ka maxaan ku dhahay xubnood ee degmada labada mas-uulla waa u sii hambalyeynayaa. waa nin dhallinyare, ninkaa dhallinyartaana dee kolley dhiig cusub baa ku jira, waa labada dhallinyaraa dhiig cusub baa ku jira, dhiiggaa cusubna in lala shaqeeyo ayay u baahan yihiin. waxay noogu horeeyaana waynu horeyn uga hadalay oo waa nabadgelyadaas. haddii nabadgelyo la hayo wax kastaa buu ku hagaagayaa. nabadgelyada haddii la waayo dee waxa kale horumarkeena ka sheegay in la gaari kari maayo. axmed mursal askari star tv ceelaf weyn.